مسؤولين تا حسبيغا معارض كاي وعيدو ورباهين تا كلاهاد لي حارون تا دحي حسبيغا سي ايا كاهاد لي حاريغا مشارحين كاترسان حسبيغا سي واي شيغين اي حكومة دو حداي عبد الناصر يوسف قضى حوغا يكو حيغين كا حسبيغا معارض كاي وعيدو اي هرير جوغان مسؤولين كاترسان حسبيغا سي ايا سي اداغو عن باري حاريغا مشارحين تاني وحانو حوغا يو اي تدوش اوغا توري حكومة دو شيغين اي يدو مسؤول كتاهاي مشارحين تاني حسبي قوضا لغا حيري وصير بدن رنتي حكومة دا كاترسان با مشارحين بدن حسبي كاترسان سيقونية وبيكسين اي او قاركودنا ما انتا جيلك وچران او انا نقرنا هنو حلالة وحي كحليين هين قاركودنا شاشة سيلو توشل قريني اللي برشل قريني ان اي ات كتنا سولا مشارحين مادا كشارحين حسبي قوضا جيلك قديسة وراغلقا ساحي او ما انتا سوق جوغان runtii ah da wax maanta inagu cusub oo dimuqraadiyada Soomaaliland iyo geedi socodka Soomaaliland iyo muxuuntii doorashada soo jirnay wax ku cusub oo nagu soo kordhay ah oo ah runtii inay maanta ay da xukuumadda ay ku talaabsatay oo xisbiga cid ay tahay ee runtii xisbiga ay taariikh gareysanayeen ee mushariixinta ugu badan runtii ay laga xiray 22kii bishan oo ahayd khamiistii dhaweeyd in musharax ka tirsan xisbiga cid oo ka sharxan degmada berbera walaalaha magaciisa cabdullaahi xirsi isagoo aaska yimid ee muxuu hayaa in ciidamada dawladda runtii ay muxuu hayaa sidii uu ay nin argixiso yahay laba baabuur oo aari intii ka wareegtay ay qabatay kadibna markii dambana ay ku soo xidhay saldhiga dhexe waxa ayan dara ah in ninka musharax ah lagu geliyay xitaa ilaa hadda aan maxkamad la keenin maanta ay tahay muxuu hayaa xad ilaa hadda aan maxkamad la keenin sharciga wax dhigaya qofka wuxuu haya maxbuuska in 24 saacad gudahood maxkamad la horgeeyo taas waxa ku tusaysa waxa ka lagu xiray qol gooniya lagu xiray oo madow oo waxa loo diiday ehelkiisa inuu arkaan xisbiga cid wax loo diiday xitaa inay soo booqdaan oo ay wareystaan mas'uuliyiin kale oo xisbiga oo tagay igna waa loo diiday qofkii sidii magaraansa uu dambi weyn oo uu qaran ka galay oo argagax leh ayaa runtii de qol madow lagu tuuray waxa kale inta daba socota in marka hada dad gaara iyo ehel gaar ah ay markaa runtii haddana loo sii deynayo oo ila leeyihiin haddii kale istanaasul oo musharaxa nimada ka tanaasul haddii kale halkaas aad ku dhameysanaysa oo marka torture oo runtii iyo muxuu hayaa cabi jugleyn iyo handadaad lagu hayo oo aan maanta aan dalkeena aan u munaasabahay in ficilada caynkaas oo kale ay sii socdaan waxa idana xusid mudan komishanka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada qaranku waxay kala saxiixdeen code of conduct bishii dhaweyd oo markaa oo kala hagaya musharixii muxuu hayaa saddexda xisbi iyo de hanaankay u kala hawlgelayaan iyo xeerka doorashooyinka xeer 91 oo qeexaya qof kasta oo commissionka markuu commissionku qodobada kamida waxa kamida marka commissionku doorashooyinka qaranku uu shaaciyo liiska kama dambeysta ah ee musharixiinta inay musharixiinta xisbada dhamaantood ka tirsanay ay leeyihiin xasanad gooniya hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom